aruur walaalaha ayaa ku geeriyootay kadib markii ay ku dhaceen warbiyood loo adeegsanayay dhismo taas oo ku taala degmada dhanaan ee dowlad deegaanka Soomaalida inta la ogyahay saddex inoo soo dhalatay ayaa ku dhintay sida ay sheegeen mas'uuliyiinta gobolka Shabeelle ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida aruurta ayaa ku dhacay xilli meel u dhow ay ka socdeen dhismo waxaana halkaasii ku geeriyooday saddexda aruur ee soo dhalatay gudoomiyaha deegaanka dhanaana ee gobolka Shabeelle ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Aadan Axmed ayaa ka warbixiyay waxaan ka soo barayaa qoyska iyo helada ay ka jeereeyeen saddexda ilmood ee walaalaha aba dalay Cabdullaahi Sheekh Cabdi Doon iyo hooyooyinka labada hooyo ee kala dhalay saddexda caruurta ee dhulka uu ka soo gaaray warta laga qoday meesha dhanaan u jirta 13 kilomitir ee Geeldhac waxaan leeyahay samir iimaan Allaah inaga siiyo badal khayrka mana Allaah inoo keeno iyagana Allaah u naxariisto si aan deegaanka ama gobolka Shabeelle waxaa ka socda dadaal lagu horumarinayo infrastructure-ka guud ee gobolka uu leeyahay taasoo wadooyin ay dhisayaan wakaaladda wadooyinka Itoobiya oo mashaariicda iyaga ay leeyihiin dhankan guday waxaa ka socda wadada isku xidha guday iyo qallaafe iyo guday iyo degmada dhanaan ama gobolka Nafdheer wadadan dhanaan ka socota waxay u socotaa oo gelaysaa dhanaan iyo waxay isku xidhaysaa gobolka Nabad degmooyinkiisa Garbo Oroshagax iyo Kaleeto aan marka meeshan uu dhibka ka dhacay 12 kilomitir ayuu jirtaa mana dhibkii koobaad ee dhaca shirkadda wadada dhisaysa ee qandaraaska qaadatay ee shaqada wadada waxaa la yiraahdaa Crossland waa shirkad laga leeyahay dalka Ethiopia oo ka fulinaysa wadada dhisaysa wartana waxaa meelaha yacnaha laga sodo ama salaga carrada yacnaha wadada la dhigayo laga qaado ayay ahay dhinaca kale waxay u isticmaalayeen biyabaanka oo kaleeto ayaa xilli roobaadka ayaa biyaha qabataan biyaha oo loo isticmaalo wadada la dhisayo marka si ahaan saas ay ahay shirkadda Crossland waxaan ku wada hadalay yacnaha dhibkan maadaama dhib dhacay uu ahaa falkana iyaga ay sameeyeen in yacnaha hawshan iyaga ay qaataan fuli waxaanan isla qaadanay inay bixiyaan cagaskii iyo kafankii iyo xabaalqodkii oo hadda aan ku wareejinayno reerkii yacnaha dhibka uu ku dhacay si ahaan meesha maadaama laga qaadayo carrada oo laga shaqeynayo inta badan goobo xilliyada shaqada lagu jiro waa la ilaaliyaa laakiin dhulka yacnaha ay carrada ka qaadayaan ama selective materialka laboratory bay u diraan laboratoryga markay u diraan kabacdi meesha hadii ay u noqoto inay selective ka qaadaan waa loo fasaxaa oo fasax baa lagu siiyaa waxaa inta lagu jiro shaqooyinkaasi la wado ciddii shaqada qaaday ayaa iskale mas-uuliyadeeda oo aanu raacnaa inta badan maaha markii ugu horreysay caruur isla dhalatay ama ilmo yare ay ku dhacaan ceelal ku yaala dhulka dowlad deegaanka Soomaalida dacdadan ayaana soo noqotay ilaa iyo dhowr jeer u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena